ودن كندرلان هولان ميد كميد اح ودن مدى اغو قاني سنقارة ديرو كسو دو هذا مقال كينا مانتا ودن كهولان أما بقرطوية ده هولان سيدو كالانا لغو مغا عاو ودن كندرلان وا ودن كيالا وغوي قلبيد غار ده يرو وحا كنوال إنكا بادن طبان يتدو مليون أوقف عاسمات ده ودن كو أمستردام حارون تا ودن كالوغة تليا وا مغالة ده دهيك مغالو ينكا كالي اغو ووين وحا كميت مغالة ده روتردام او عاسمات ده لباد دلك احنا دكت ده اغوين غار ده يرو دلكاني وا بقرطوية برلماني او ديمقراطي ودنك وحاق عانتا كوهايا بغرك ومغا إيسو يهي ويليام ألكساندر رسل وسارونا وماك روتو رونتي ودنكو وادول هوسي أو سي عجيب لأو فتسان أوله بلاريو ووين أو هاروين وبيو يكنالا قياستي لحكون يشان بغل كيلومتر لبجباران هولان وحيكا كوبان تاي لولقا بي أهان باهان جري حيبو وبيال هاروين يبيا مرينا عجيب مركان أنفيرينو تاريخ دفوق اي ودنك هولان أما نادرلان wadamada holan iyo belgium waxay gacan ta u galeen caailada ama qoyska loo yaqaan habsburg sanadii 1477 wadamada holan belgium iyo luxembourg ayaa intaas kadib waxay ku midoobeen magaca dhulka hooseeya ama holan sanadii 1579 taasoo ahayd in wadamadan ay kamid ahaayeen boqortooyada isbain waxana loo yaqaan gobolada waqooyi ee boqortooyada isbain waxana xukumeeyay reerka loo yaqaan habsburg كدب وحال أساسي جمهورية دلول كهوسية تاسو اللوغو مغا عدري كهوسين تأي بدا كهوسيسو إن بدن أو كميدا ودن كهلان كدب جمهورية داسو حيكا بحدي بقرطوية دي إسبين سانا دي كونشان بغول سديوتي كودي كدب مركيو إن بدن قلاف جري وحي هولان سر رسميه مدح بناني اوغو دواغدي سانا دي كون لح بغول أفرتن سديدي إن تاس كدب ودن كو حسو مري عسرية دهابي دنك دقالها إيا دنك سوغانت انتبه إلا إمن كهولان وحالو قونسي يهي إنو قرنيجي طوانيت دوبات أو أها قرنيجي دهابيق أها إيه صوم مري ودن كان هولان حيلي قاسي هولان وحي كمين نقطي ودامادا ووين وحي نقارتي قاردها عالم كودان دقالا هولان وحو أها ميت كميد أه دقالا ياش عالم كو ووين إيه حيلي قاسي هولان وحالوغونا نيسا لولك هوسيا إنتا بدن لولك هولان وحو كهوسيا جو قبدا هولان وحي كاكوبان تاي طبان إيه لبقول لعاك تلاغا استعمال ودن كان هولان waa lacagta midowga Yurub ee Yurubka sumada gaadiidka Holland waxaa la soo gaabiyay NL wadankani waxa uu xuduud la leeyahay wadamada Belgiumka iyo Jarmalka dhinaca waqooyina waxay xuduud kala leedahay badda Holland waana dawlad kamid ah midowga Yurub markan aan fiirino halka uu magacu ka yimid magaca Holland wuxuu ka soo jeedaa mandaqada ama gobolka galbeed ee wadanka Netherlands halkaasoo muddo aad u dheer ay ahayd goob ganacsi haddana u qaybsantay labada gobol ee kala ah North Holland iyo South Holland markaasi dhamaan wadamada iyo shirkadaha ay Netherlands ganacsiga la lahayd waxay iman jireen labadan gobol iyagoo magac Holland gaarsiiyay dhamaan wadamada caalamka sidaas ayuu ku faafay magac Holland laakiin magac rasmiga ah ee ay isticmaasho dawladda Holland waa wadanka Netherlands juquraafi ahaan bedka Holland wuxuu gaarayaa in ka badan 4,000 km square ah malahan wax buur ah waa dhul bannaan oo isku siman marka sana oo roobku ka do'o ma lahan kulayl sayid ah sidoo kale ma jiro qabow aad daran sababtuna waxay tahay badda waqooyi oo dhanka galbeed ka xigta wadanka Holland taas oo saameysa dhammaan cimilada wadanka haddii aan fiirino dhanka dadka wadanka Holland waxa uu ka mid yahay wadamada caalamka ugu ciriiriga badan dhanka dadka dadka ku nool wadanka Holland waa in ka badan 17 milyan oo qof waana wadanka 69aad ee ugu dadka badan adduunka halka bedka wadanku uu gaarayo 4,000 km laba jibaaran waxa uuna noqonayaa wadanka 104aad ee ugu weyn adduunka dhanka baaxadda waana wadan aad u baaxad yar laakiin gaaray horumar dhaqaale oo dhan walba ah waa wadanka 18aad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka waxa uuna haystaa lacag ka badan 800 bilyan oo dollar Holland waxaa ku nool dad aad iyo aad u badan oo ajaanib ah Holland waxay ka mid tahay wadamada Yurub ugu badan dhanka dhalashada meelaha ay dadka aadka u degan yihiin waxaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn sida Rotterdam, Amsterdam, The Hague iyo magaalada Utrecht
danka ciyaaraha Holland waa mid ka mid ah wadamada caalamka ugu ciyaaraha badan ama ugu horumarsan danka ciyaaraha ciyaaraha sida aadka looga xiseeyo wadanka Holland waxa ka mid ah ciyaarta kubada cagta wadanka Holland waxa uu helay kaalintii labaad koobka caalamka ee kubada cagta sanadii 2010kii horyaalka Holland waxa uu ka mid yahay horyaalada kubada cagta ee qaarada Yurub ku ugu horeeya waxa kale oo wadanka Holland laga xiseeyaa ciyaaraha barafka sida la og yahay wadanka Holland waxa uu kama dambeysta koobka caalamka ee kubada cagta isi soo taagay 3 jeer oo uu 3daba qasaaray waxayna kala ahaayeen sanadihii 1974tii 1978tii iyo 2010kii dhanka luqadaha af holandeyska ayaa ah luqadda rasmiga ee Holland waxa kale oo laga hadlaa dalkani luqadda Faransiiska oo laga hadlo gobolka Faransland dhanka diinta 80% dadka ku nool wadanka Holland waa Catholic Christian ah 19% waa nooc ka mid ah Christianka ee loo yaqaan Protestant halka diinta Islaamku ka tahay 6% waxa sidoo kale wadankani Netherlands ku nool dad badan oo aan haysan diin nooc ay ahaataba dhanka Soomaalida wadankani Netherlands ama wadanka Holland waxa ku nool Soomaali badan waxana lagu qiyaasaa Soomaalida ku nool wadankani in ka badan 4,000 oo qof wadankani Holland waxa ku yaala shirkado badan oo caalami ah waxana ka mid ah shirkada soo saarta waxyaabaha korontada ee loo yaqaan Philips dhanka warbaahinta Holland waxa ka soo baxa in ka badan 4,000 wargeys oo maalinle ah wargeysyada ugu waaweyn waxaa lagu magacaabaa Telegraph dhanka idaacadaha iyo TV-ga dhammaan idaacadaha iyo TV-yada waxaa gacanta ku haya ama maamula dawladda waxaa jira 8 shirkadood oo soo diyaariya dhammaan barnaamijyada ka baxa idaacadaha iyo TV-yada wadanka Holland Netherlands Waqooyiga Galbeed ee qaaradda Yurub